هيلابن إنك سبسكرايب تري هذا سياها كان هو ذا حريرنا مالي ورقصنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال مالو البو أدوكا شوكتان ما أنت واربعوه هذا با كليب سيجي يو ورقع عيارة هقوم يمسان أيانو سوق هذا دونا يو oo maanta ciyaarihii premier league baa jiri doona boxing day go ayaa la gaaray oo walaa maanta kale waxa laga yaabaa in la isqabto laakiin oo lama jooshi lama kuwi lama joojiyaasha aha yaa qaba kare xoog badnaah yaa horta maanta kale waa boxing day waa maalmaha ay premier league aan looga barin la ciyaaro xilliga magribeeyada iyo xilliga kale in la ciyaaro iyo maalmaha soo aadan in la ciyaari doono marka maalmuhu ceenkaan oo kala waxa la is leeyahay armay wax dhici karaan oo yaa la isku dhigi karaa oo ilmuhu yar yar ay ku waaweyn qabtaan baa la is leeyahay laakiin hal dhinac shak weyn kama galay in la qabo karaba maxaa yeelay waa xoog badan yihiin shub haddaad saa u riixda xataa adaa iska soo noqonaya waa liverpool ba ilaahay amarkii way iska dhici kartaa iyo kamaldaarigaana waa nacalaabuuge yacni baroonigaan la aariyey kubaddan la aariyey waa nacalaabuuge bal waan arkaynaa haddii maaro loo helo waana waxa maaro loo helay maanta bugsandhiga waa la ciyaaraya ciyaaruhu qaar maqribka way soo galayaan waa lixda maqribnimo lixda maqribnimo ciyaaruhu soo galaya waxay yihiin liverpool waxay la ciyaaraysaa newcastle oh wala newcastle ay waa iska furaron tahay mararka qaar waxuu ku dhigi karaa laakiin kuwii anfield bay kula sii ciyaarayaan xitaa marka newcastle liverpool waan arki doonaaye ay wixii meesha ka dhaca united ayaa iyana waxay la ciyaaraysaa huddersfield town iyana lixda maqribnimo xisle xilliga waxaa ciyaaraya tottenham iyo bournemouth si lamid a manchester city ayaa inuu kula ciyaaraysa garoonkeedu la city waana king power ayaa lagu ciyaaraya stadiuma king power baa lagu ciyaarayaayo marka ciyaaruhu maqribku waa leicester city iyo city liverpool iyo newcastle united iyo huddersfield tottenham iyo bournemouth waa ciyaaraha maqribka ee lixda maqribno arsenal iyo brighton baa inuu ciyaari doonaa saacaddu markay tacaawu tahay sideeda fiidnimo iyo 15 daqiiqo ayaynu ciyaari doonaan halkaas sidoo kale caawa waqti dambe oo 10:30 yacni 4 saacibar ama 10:30 xilliga caawa waxaa inuu ciyaaraya watford iyo chelsea marka ciyaaruhu kaa ayaa maanta laga ciyaari doonaa ingiriiska boxing day-gu kama marna talyaanigu yar waa la ciyaari doonaa farinsiyaan iyo milan baa yunu ciyaari doonaa maanta labada duurnimo iyo 3 daqiiqo si lamid a inter iyo napoli caa waxay ciyaari doonaan 10:30 waa serie a baa la ciyaaraya ka warwaa rome iyo susuulbayna waxay ciyaarayaan 8 caawa yuventus atlanta bay la ciyaarayaan 5 galabnimo maanta marka laakiin ronaldo in la ciyaarsiiyo looma malaynaya kulanka in la nasiyo u badan tahay maxaa yeele odagu wax badan buu kada rajeynaya allegri wuxuu yiri allegri hadle wuxuu yiri ronaldo aan wax badan waxaan kaa sugayaa maarso xilligaas yacni jamligu ayaa la ciyaarayaa iyo tartamada meelaha ugu adkaabay gaarayaan xilliga buruhaantaadan oo kacibaa layiri waxaan rajeynaya wuri ronaldo inuu igu soo aado xilliga ugu fiicnaa maarso marka maanta waa la nasiinaya odagu qaaro weyaane iskama daba ciyaari karayaa aa marka maanta ma ciyaari doono odagu seriagana waa jira premier leagu haddaan yar wax yar durdulmaro oo yacni aan eego taariikhaha ciyaarta watford markii ugu dambeysay 4 gool iyo gool bay ku garaaceen nimanka chelsea haddii ay dhacdo maanta in chelsea haddana laga badiyo waxay noqon doontaa in kooxda watford la yidhaahdo ay 2 ciyaar isku xigta ay chelsea garaacdo tan iyo abril 1987 yacni in 2 ciyaar isku xiga la garaaco blue ay watford adkaato 87 ugu dambeysay hazard gool uu ciyaarta ka dhaliyan waxay noqon kartaa inuu hazard uu noqon doono ciyaartoogii 10-aad oo chelsea 100 gool u dhaliya yacni wuxuu u baahan yahay hadduu gool dhaliyo 100 gool buu gaaraya ninkii 10-aad oo chelsea sida sameeye buuna noqon doonaa arsenal ayana haddii arsenal ayagu waxaa leeyahay 1 ciyaarood baa laga badiyey 13 ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka ama kulamada boxing day-ga 10 ciyaarood boxing day-gu waa badiyan 2 ciyaaroodna bareeje bay galeen marka arsenal keliya 1 jeer baa laga badiyey 13 ciyaarood ee hore ee boxing day-gu ciyaareen united huddersfield ayagu kuma aynu soo adkaan gagooda old trafford tan iyo 1930 markaa oo 6 gool ay ciyaarta ku adkaadeen marka ma dhicin in hosfal ay kusoo adkaadaan tartan walba ay noqoto united inay garoonkeeda ugu soo adkaadaan 13-kii liverpool ayana waa beaten ayagu 22 ciyaaro lasoo dhaaf premier league ay garoonkooda kula ciyaareen newcastle 18 ciyaarood bay garaaceen waliba 4 bareeje bay la galeen markii ugu dambeysay oo newcastle kusoo adkaato gagada anfield waxay ahayd 1994 marka wax badan looguma fadhiyo newcastle maanta ama looga fadhin kara maanta wax badan laakiin waa iska banooni laakiin geedka nacalaabuug ayaana wax kastaa dhici kara waliba wax la leeyahay waliba waxaa la leeyahay ayagu liverpool boxing day-gu gurigooda logama adkaan ciyaar boxing day-ga gurigooda logama adkaan maalintan oo kale tan iyo 1986 markaas ayaa ugu dambeysayo manchester united ay maalinka 1-0 ugu adkaatay marka xilli ciyaareedkii 89-kii waan raadi xilli ciyaareedkii 86-87 baa ugu dambeysay liverpool in gurigeeda lagu garaaco boxing day-gu maalinka maxamed saalax bay haystaan oo asagu gool ku dhaliyay anfield oo 4-gool buu anfield ku dhaliyay 27 ciyaaro lasoo dhaaf premier leagu benitez baa ka hor imaanayo macalinkii hore oo liverpool
جيري مانتا انفيل بو تاغيا اسغو انفيل كومانو سو ادكانين عياري غو دنبي و تاغاي اسغو توبره كوخ كلا لبا برجا لوغلو غالي حلنا وا لوغو غراعي وليبا سيتي مانتا و هيا تشافي فادي ورنين فلر فكتي ويانه فلر هدي مر فكتو وحن لغا قبا كرين ديريه او خطر بدن ويان كوخو واوين وا كدلين اوغي اسغو وا جعلي هبا فادي 13 جول ايو كدليه كوخها لخده اوغو سريه هوريالكا 15 كي عيارود لا سو دافو هوريالكو كوريماداي وليبا حقاقي هوري سيتي انت لغا بدي بحد لغا بدي انكستو غوارديلا لي هي انغو خيل عياراتك هور حد ايان كخوغ بدلن هيون كشدن ولي غوارديلا لكن وخا لوغاداي خيل عياراتك هور حد ايي متقانا يعني انت خيل عياراتك هور مانسيتي لغا بدي ولا ما جير حدنا وخا لغا بدي انت خيل عياراتك هور لغا بدي وكلا لا وا لغا بدي مركا ولي بلو غوريالك دحدحاتك يلا مريا وعبدان والله في لين اسك ايمان كران وغول درا مركا واخ كاس ويس كاسور دغاليا ها سور دغال ويان غول درين ايمان كرتو معقول مركا حقيقه هورنا لبا لغا بدي سيتي حدنا لبا لغا سي بدي ودربا مركا واخ بدن وا سو سودان واو ان كاستو غوردي لي حدان بخوغنحي لكن سيتي واخ لغا يابا ان لغا بدي مركي غو هوريستين لبا كنت تدبدي عيار اسكو خيغا هورياك ان لغا بدي مخايل مان لو لغا سو بدي ما دوغتahay لكن سيتي ايغو افر عيارود او اسكو خيغا بوكسن ديغو ادكانيين سيتي مركي غو دنبيس غول دري سو غارتي بوكسن ديغو waxay ahayd 2012 kii san u dambeystay iskamida bokson dhig waad kaadeen aguero afar gool ayuu dhaliyay ciyaartii ugu dambeysay Leicester ku horimaaday ay gurigooda shan hal ku garaaceen waxay February marka hadda laba gool haduu dhaliyana aguero 200 gool ayuu gaari doonaa xirfadiisa oo horyaalku ka dhaliyay 200 gool xirfadiisa ayuu gaari doonaa horyaalku bal waa ka maanta ciyaaraha jiree waan arki doonaa Premier League Liverpool wax ma laga qabtaan bay noqdeen balse waan arki doonaa ha waxaan wax laga qaba karin shub wayan qoliyaha kaay waa iska banooni kullay taa mucaaradku xilli mid qana wallahi maxamed qadar oo geedkan saad hor u sheegteen calabu gooy waa iska farijeenina ha isku fariisanina gambar ha isku dhiginina cidaas gambar lagu ma karo allah cidaas yaa joojin karay aan waa qana warnimankaas waxaan kala yaabay xilli ciyaareedkan dhan Premier League socda waxa lagu yiri meeqa la ciyaari mid qana oo kulan tobani isdeed kulan baa la ciyaaray kali 7 gool baa laga dhaliyay ka war maasid tobani 3 gool baa laga dhaliyay haye maxal Tottenham tobani isdeed baa laga dhaliyay Chelsea tobani 5 baa laga dhaliyay Manchester United 7 gool baa laga dhaliyay Arsenal waxa laga dhalaatay 4 gool baa laga dhaliyay marka waan arki doonaa iyo kulan waliba nimankan ciyaaraha xil ciyaareedkan ciyaareen ma looga adkaadaba wax ka badan hal gool looga ma adkaanin laakiin ogow tababaruhu Arsenal wuxuu leeyahay maanta uu Emery Guendouzi iyo waliba isagu ninka liraado Guendouzi ninka liraado qatarta badan iyo ninka kale gaaban Torreiro ayaa hal jaal u jira in ay shan jaal la qaataan si ay u sagaan ciyaarta Liverpool marka hadii ay maanta jaal la qaataan ninka liraado Matheus Guendouzi Arsenal u ciyaara iyo ninka kale liraado Torreiro Arsenal u ciyaara min afar jaal bay haystaan hadii maanta jaal kala oo la siiyo shanaad wuxuu ka dhigayaa kulan Liverpool ma ciyaarayaan haddana waxa kaga yaab badan tababaruhu in Emery wuxuu leeyahay anu Liverpool Liverpool kan fikra uu leeyahay ana Liverpool sidax dib u codan ka raba ilmahan aad la ciyaar sidax baan ka raba anu maanta ma dhahay wiilashadu yiri tartiib u ciyaara war waxaad jibin kartaa jibiya anu gool baa iga go'an u leeyahay inaan gaaro arniyo ma joog Liverpool la diisa darbta marir kaniyo Emeryow Liverpool inaad iska diisa darbta ma iska sheegid markaa oo horyaalkan isaga raaxaysato dhowr sano kadib qaado Emery wuxuu leeyahay ma taqana Guendouzi wala Torreiro cid aan isdhahay aan dhahay maanta kuma jirto kulaha istartiibi ilin jaalaha haday qaataan labadoo nin kulanka Liverpool waa seegayaan kulaha aanu ma dhahay ma joojinay waxay qadjicin karaan hadda jibiyaan lugta meesha gashagar hagishtan anuu ma tuugay wiilashiida yaani wuxuu leeyahay yaani anuu Liverpool saddexan karaba kuwana saddex dib u codan karaba saddex ma saddex iidaanto koox ma koox iidaanto anuu muhiimadu waxa inaan badiyo maanta uu buuleeyaa labada nin macna waxa iska qaataan waa jaalo marka mucaaradow Real Chelsea iyo Real City iyo Real kale United Arsenal macnuhu waxay rabaan inay sabtidu soo socdo markay ku ala ciyaarayaan iska deeyaan raba marka maxay yaalahay meesha bal inta ku dhaafna maanta ciyaaraha wixii soo karo markay doonaa